aanu waqooyiga u arag inay beel kaliya joogto waqooyiga waa inuu arkaa in dadka Soomaaliya jecel iyo dadka Soomaaliya ka go'aya labaduba inay meesha wada degan yihiin labadubana ay u baahan yihiin in lala kulmo labadubana ay u baahan yihiin in ay mustaqbalkooda iyagu ka tashadaan waxaan halkan markaa ku cadaynaynaa anigu mar saddexaad wax alla wixii shira ee yimaada ee aanay ummadda reer awdal dadka weliba si xor ugu hadli karaa aanay ka qaybgelin weliba waxaan u jeedaa dadka xor u hadli karaana waxa weeye dadka reer awdal aanay joogin shirkaasi ma noqonayo mid annaga ummadda yada hadhow go-aanadiisu ay khusay waqooyigu wuxuu xaq u leeyahay in la tixgeliyo qabaa'ilka ku nool kuwaasoo kala ah bariga waqooyiga iyo galbeedka waqooyiga iyo midhab dhexda waqooyiga dadka ku nool ay kala yihiin qabaa'ilkaas oo ka kooban ilaa 7 qayb qabaa'ilka ugu tirada badan lana waxaa ka mid ah qabiilkaana waana ka soo jeeda ee awdal ku nool iyo kuwa bariga ku nool waxaanan leenahay anagu haddaanu reer awdal state nahay oo aanu ku raacsannahay arrintaanu sii daayay madaxweynuhu oo aanu leenahay waxa weeyaan arrin aan laga maarmin loona baahan yahay in lagala tashado ummadda awdal waa waxay aaminsan yihiin ummadda reer awdal state sida ay u leeyihiin meel ayna jooginna oo iyagu goobjoogu ahayn ma aqbali doonaan go-aanada ka soo baxa in lagu gaaro halkaasi ha noqoto ku turkiga lagu gaaray ha noqoto ku soo socdo oo lagu gali doono dalkan ingiriiska marnaba aqbali maayaan mana aha afar ku hadlayno guruub ahaan ma aha afar ku hadli karaan 3 qof 4 qof 5 qof wuxuu noqonayaa ku ay taageersan yihiin ummadda reer awdal state meel wali oo dunida ka joogaan